qaadku wuxuu kaa dhigaa mashaqayste, qaadku wuxuu kaa dhigayaa niman sharaf lahayn, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin cajisa, qaadku wuxuu kaa dhigayaa niman ilaahay ku xirnayn, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin qaraabo goysa, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin waalo caasiya, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin shaxaad badan, qaadku wuxuu kaa dhigayaa nin barya badan, qaadku wuxuu kaa badayaa nin dheerta ah, qaadku wuxuu kaa badayaa dufi, qaadku wuxuu kaa badayaa tug buu kaa dhigayaa akhirka rasuulku wuu